magaalada Baran oo maalin ba maalinta ka dambaysa ay ku soo kordhayso kobaca dhanka kaabayaasha dhaqaalaha dalka, horumarka dhismaha iyo ganacsiga. Haddana waxaa si gaara u soo kordhaya ganacsiyada cusub ee caasimadda gobolka laga hirgelinayo. Xaruntii ugu dambeysay ee magaalada lagu soo kordhiyo waxaa laga furay iskooyska Bulqaas, dhinaca Faras, magaalaha Istaanka degmada Baran. Xaruntan cusub ayaa loogu magacdaray Bulqaas Farmasi and Supermarket, waxaana hirgeliyey mid ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee ilaa beri samaadkii ku taamayay taabagelinta ganacsiyada noocan oo kale ah. Ha yeeshee, markii la helay ifafaale wanaagsan oo ku aadan dib u soo kabashada kaabayaasha dhaqaalaha dalka, abniga oo soo hagaagaya iyo degmada oo ganacsigeedu marba marka ka dambaysa uu sii bullaalayo, waxaa bilowday tartan xoog leh oo dhinaca ganacsiga ah. Meheraddan cusub waxaa laga helayaa dhammaan noocyada kala duwan ee alaabta adeegyada supermarketka. Dhanka kale, waxaa garab socda qaybta farmasiga oo lagugu diyaariyey daawooyin tayo u leh badqabka caafimaadka aadamaha. Waxaa madasha si rasmi ah xariga uga jiray xubnaha maamulka meheraddan cusub iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Bulqaas. Oo ah shaqsiga taabageliyey Bulqaas Farmasi and Supermarket ayaa si dareen leh dadka ka soo qaybgalayay daahfurka xafladda erayadan la wadaagay. Waxaan dadweynaha ku nool magaalada Baran iyo magaalada Xigeeda waxaan ugu bashaaraynaynaa inaan furnay santarkii Bulqaas Farmasi and Supermarket, kaasoo awal keliya ahaa Bulqaas Farmasi oo mahadeerna ku qudinay supermarket, kaasoo yeeshay xarun cusub oo ku taal bartamaha magaalada. Waxaan dadweynaha ugu bashaaraynaynaa inaan adeeg hufan iyo qiimo jaban waxyaalihii meelaha ka doonan jireen in ay ka heli doonaan magaaladooda. Munaasabad qaaliya weeyaan, waa munaasabada daahfurka Bulqaas Farmasi and Supermarket. Waxa weeyaan runtii ganacsadaha maxamed cumar Bulqaas khayr allaha siiyo, mashaariic badan oo horena uu ka fuliyey sida la sheegay degmada, kana waxa weeyaan waxaa la rabaa inay ku daydaan dadka kale ee maalqabeennada ah oo ay waddankooda maalgashaan baa la rabaa. Runtii magaalada waa bilay, marka halkaa ka soo arkayay baan idhe meesha ifaysaa maxay ahayd aada buu soo muuqataa, marka waxaa loo baahan yahay kale inay ku daydaan. Aad u soo dhaweynaynaa, waxaan maleynaynaa ganacsiga cusub oo magaalada cusub oo horumarka iyo riska jira dhaqaalaha diyaar galiyay. Waxaan leenahay mabruuq, halka mabruuq. Waxaan u soo dhaweynaynaa farmashigan iyo supermarketkan isku jira oo Bulqaas Farmasi, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leeyahay ganacsatada gobolka Sanaag siiba degmada Baran, waxaa laynagu xantaayanaynu bushash iyo meelo hoose iyo ku jirto dhismayaal sidan oo kale oo standard oo fiican oo dadka dibadda ka yimaada iyo ay soo geli karaan iyo dadka gobollada kale inooga yimaada. Wadaan leedoo nimankuwa reer miyi baa la rabaa, oo maxaan ku yidhahda farm bay noqonaysaa, magac bay noqonaysaa, waxay noqonaysaa dee wax yacni aad sumcadda kor u qaada. Ma aha inay keliya ay tahay maxamed cumar Bulqaas oo maxamed cumar supermarket iyo meel furay, gobolkay faan u tahay, degmaday faan u tahay, inagoo dhan bay faan noo tahay. Runtii meelada noocani waa inagu yaryihin. Hadda waxaa moodaa inaan soo faahfaahmayno meelaha maxamed meelaha wax laga cabo biibitooniga waaweyn oo sabatiriyanka ah iyo supermarketada, inkastoo hadda taran leh waa wankii in lagu tabtabo taan oo maxaa ku yidhahdaaye oo iyagoo kala duduwan. Bulqaas maxamed cumar Bulqaas, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa. Juhdi fiican buu sameeyey, maalgelin fiican buu sameeyey, waana mid loo baahnaa. Aad iyo aad baan u faraxsanahay karta supermarket weyn ee Bulqaas Farmasi and Supermarket oo laga hirgeliyey degmada Baran. Runtii waxay ahayd arrin aad iyo aad loogu baahnaa, dadka mujtamaca iyo populationka deegaanka ugu baahnaa, qofka ka turjuma ganacsadaha ka turjuma baahida mutabacdaada mujtamaciisana waxaa uu ku yeelan doonaa saameyn wanaagsan. Runtii waa meel standara, dadka waxaan rabaa populationku inay iyaguna ka faa'iidaysiga dhulka noocaan oo kale iyo ka adeegashada inay iyaguna si fiican uqaanaa ula qabsadaan si aanay dhulka kale iyo magaalooyinka waaweyn iyo dowladda hadda dhulka soo kordha si ay qayb uga noqdaani. Maanta ay taariikhdu tahay 15-kii bisha 7-aad 2022, waxaan
waxaanu xariga ka jirnay degmada Baran ama magaalada Baran Bulgaas Farmeysi Supermarket. Runtii Bulgaas aad baan ugu hambalyeynaynaa adeegan uu soo kordhiyey. Qofka runtii lagama eego barofalka ama rimacaas uu helayo shaqada uu ku helayo, laakiin waxaa la qiimeeyaa waxa uu soo kordhiyey bulshada meeshaa ku dhaqan. Waxaanu aragnaa inuu aad iyo aad ugu soo kordhiyey adeeg loo baahnaa ama meelo dhaadheer loo aadi jiray. Waa ugu hambalyeynaynaa arrinkaas uu magaalada kusoo kordhiyey. Ganacsatada kale waxaan ku dhiirigelinaynaa inay saas oo kale runtii kor usii qaadaan.